ciidamadan ay madaxdu yeelanayeen ee labada casho socday weli waa ay socdaan, ma ay burburin. Wararkaasi waa warar been abuur, aan waxba ka jirin. Berito madaxdu waxay u ballansan yihiin inay kulmaan wadahadalladoodii hordhac ahaa ee ku saabsanaa ajandayaasha shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ee muhiimka ah inay hore u sii wadaan si aan khilaaf u iman. Waxaa muhiima in laga dheeraado in wax shuruuda lagu xidho heshiiska 17-kii Sebtembar ee aynu haysano ee madaxda ay wada saxeexeen, baarlamaankuna uu meel mariyey. Taas ayaa fududaynaysa in gacmaha la isqabsado, waddankana aan doorasho u hagno. Ku soo dhowo daawadaha qiimiga badan oo bogga Facebook ee Dhulmar Media waxaad ka heli doontaa warar iyo warbixin kula la gelaya fadlan liik iyo fulubeejka saaro mahadsanid.